dhalinyaro ku soo dhawaada casharkeena sideedaad ee koroskeena Introduction to Cybersecurity. maanta waxaan qaadaynaa cashar aad u muhiim ah waana saddexda heer ee CIA. maaha CIA-dii Mareykanka wayna arki doonaa waxa ay u taagan yihiin kuwani. intayna casharka bilaabin waxaan rabaa inaan hal arrin baraarujiyo. dhalinyaro casharada aynu wadnaa waa theory waana dareemayaa in dhalinyaradu aad u xiiseynayso practical waana idin soo gudbin doonaa kuwa practical ah balse horta aynu dhammayno wixii theory ah. theory-gan ma la yacni maahan waa basically hadhow practical ku qaadan lahayd. marka practical waynu samayn ayaan la degdegin degdeg waxba laguma barto ee horta basic aynu dhisno. aad ayaad mahadsantihiin. okay haddaba CIA marka la joogo cybersecurity waa heerka asaaska u ah ilaalinta xogta. hore aynu soo marnay in cybersecurity wuxuu ilaalinaya ay tahay xog. haddaba si xogtan loogu ilaaliyo sida ugu habboon uguna ammaanka badan waxaa la isticmaalayaa saddexda heer ee loo soo gaabiyo CIA waxaynu kala taagan yihiin confidentiality, integrity, and availability. Confidentiality waa heerka koowaad waxaana sheegayaa in si loo sugo ammaanka xogta ay access garayso ama isticmaasho kaliya tirada loogu talagalay. waxaana ka hortegayaa in cid aan loo ogolayn xogtan ay isticmaasho ama ay xogta dibadda u baxdo. tusaalayaasha confidentiality waxaa ka mid ah passwordada, two-factor authorizationka oo ah in qofka markuu password geliyo la sii weydiiyo password kale. yacni waa isbaaro labaad oo lagu hubinayo in qofkani yahay qofkii saxda ahaa ee loogu talagalay xogta. waxaa jira khataro badan oo ku gadaaman confidentiality-ga waxaana ka mid ah in hackerska xuni ayagu yihiin markasta kuwa raba xog aanay lahayn ama ay rabaan si khaldan ku qaataan. sidoo kale waxaa ka mid ah khataraha ku gadaaman confidentiality-ga in khaladaad badan ay ka dhacaan dadka maamulaya xogta taasoo sababi karta in si kama ah xogta dibadda ugu baxdo. inta haddaynu kaga nimaadno confidentiality أنا سلاجنا وحيهين integrity وحرر هبينايا صحسنانتا iyo dhameystirnaanta xogta waxaana xeerkani ka hortagaya inaysan wax ka bedelin xogta cidaan access u lahayn. tusaale ahaan in xogta lagu xidho saxiix digital ah iyo in la joogteeyo backup lagu sameeyo xogta taasoo ka hortagi karta in mar kaliya ay corrupt noqoto ama la waayo xogtii. sidoo kale khataraha soo wajaha integrity-ga waxaa ka mid ah malware-ska oo markasta xogaa ka dhiga kuwa corrupted ah ama aan la isticmaali karayn. sidoo kale waxaa ka mid ah cilad farsamo oo ku timaado qalabada xogta lagu kaydinayo ama software-ka xogta lagu kaydinayo. intaa misla fahanay qodobka saddexaad waa availability. heerkan waxa uu hubinayaa in qofka xogta lihi uu heli karo ama uu isticmaali karo xogta markuu doono. waxa uu xoogga saarayaa in qalabada xogta haya ay markasta u shaqaynayaan si sax ah oo qofku xogtiisa marka uu doono heli karo. tusaale ahaan availability waxaa ka mid ah in si joogto ah looga warhayo qalabada xogta haya iyo in la sameeyo qorshayaal xogta lagu heli karo haddii ay dhacaan waxyaabo halis ah sida masiibooyinka qaar. waxaa iyaguna jira caqabado ku gadaaman availability-ga waxaana ka mid ah DDoS attack. waxaana filayaa inaad xasuuto denial of service attack oo ah nooc ka mid ah weerarada ay hackerska xuni ku carqaladeeyaan in xogta uu helo qofkii saxda ahaa ee lagu talagalay. waxaa iyaduna jirta caqabada ransomware-ka. intaa haddaynu si kooban usoo sharaxno oo ay soo muraajacayno waxaad u fahantaa kow confidentiality. tusaale ahaan teleefankaaga wuxuu leeyahay PIN ama password ku xidhan screen-ka teleefankaaga soo maahan keligaa iyo cid kula og ayuunbaana isticmaali kartaa. taas ayaa loo yaqaanaa confidentiality. integrity waxaad u fahantaa markaad assignment rabto inaad gudbiso waxaad hubinaysaa inaad dooratay jawaabaha ugu saxsan aadna uga jawaabtay sidii ugu fiicnayd una rabtid in jawaabahaaga cid wax ka bedasho ama waraaqahaaga kharibto. taas waxaa loo yaqaanaa integrity oo waxaa la hubinayaa in xogtan aan access u lahayn aysan wax ka bedeli karin. availability waxaad u fahantaa ka waran game aad online ku ciyaarto ama jeceshahay online ku ciyaarto haddii serverkiiba dansan yahay oo aanu shaqaynayn. taas waxaa loo yaqaanaa availability waana in xogta la heli karo markasta uu qofku u baahdo. muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku eegyahay waxaan rajeynaya isla fahanay saddexdaa heer ee CIA. ood ku madsantay daawashada muuqaalkan fadlan ha ilaawin inaad channelka subscribe dhahdo muuqaalkana like saarto. mahadsanid.